hogamiyaha Huwan Talaas Caanood ayaa wajigabax siyaasadeed kala kulmay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Waxaana indhaha ay dawladda Soomaaliya kaga dhufatay xaqiiqo aanu filayn taasi oo fajacaya amanka ku reebtay. Huwanta magaalada Laas Caanood ayaana waxa ka soo xidhmay dhammaanba albaabadii caalamka iyo kuwii dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidii loo soo dhaweeyay iyo sida siyaasadda loogu gowracay oo ah laba kala fog ayaynu warbixinteennan daaha kaga rogaynay. Mustar Firdhiye oo ay dhowaan Huwantu u dooratay hogaamiyahooda dhinaca siyaasadda ee magaalada Laas Caanood ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya halkaasi uu si deegaameysan loogu soo dhaweeyay waxana uu ka raadinayay in magaalada Laas Caanood ay hesho maamul goboleed ka madax bannaan Soomaaliland. Waxa uu la kulmay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacansayday kulankiisa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana u sheegay xaqiiqada iyo mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan magaalada Laas Caanood ee xarunta gobolka Soo. Taasi oo noqotay mid raalli gelin weyday Huwanta halkaasi ku sugan iyo sida oo kale hogaamiyaha ay dirsadeen. Wajigabaxa kan hore waxa uu la kulmay garaadada bariga Sool oo iyaguna qorshe kan la mid ah u socday waqtigaasi Muqdishona u tegay. Mowqifka dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda ismuu bedelin ee waxay iska taageen xaraar cad magaalada Laas Caanood iyo xiisadeeda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaabilay ayaa waxa uu u sheegay in aanu u qaabilin inuu yahay hogaamiyaha Huwanta iyo sida oo kale inuu magaalada Laas Caanood ee xarunta gobolka Sool maamul goboleed ka madax bannaan Soomaaliland doonayo. Hase yeeshee qaabilaadiisa iyo kulanka uu la qaatay uu yahay mawaadil Soomaaliya oo mudan in la soo dhaweeyo maadaama oo ay Soomaalidu dhaqan u leedahay martisoorka. Mustar Xamse ayaana waxa uu intaasi ku daray sida ila wareedyo hoose oo goobjoogayaal iyo warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen gobolka Sool inay Soomaaliland u daba fariisanayaan dowladda Soomaaliya. Taasi oo aanay wax faragelin ah ku samaynayn maadaama uu ka tirsan yahay xuduudka Soomaaliland. Iyadoo walaalaha lixdankii midoobayna waqtiga kan ay u socoto waanwaan iyo wada hadal taasi oo aan lagu lamaanin karin in Soomaaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda lagu soo qaado weerar ka dhana. Fariinta tan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku metelayay Xamse ayaa ku noqotay wajigabax iyo filan waa Mustar Firdhiye, kaasi oo waqtigan xaadirka ah jahjahaynaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, maadaama oo aanu helin ilaa iyo hadda ujeedkii iyo himiladii uu u tagay halkan. Soomaaliland ayaana albaabada caalamka ka soo xidhay jabhadda halkani ku sugan oo waqtigan xaadirka ah go'doon ku jirta. Geeska Afrika waddamada deriska ah ee danwadaagta ah ayaana waxay u arkaan inay nabadgelyada halis ku yihiin. Helitaanka maamulka ay doonayaan ayaana marnaba suurtagal ka ahayn dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliland midnaba, maadaama deegaankani yahay mid la wada dego, dadka wada degaana aanay ku qanacsanayn waxa ay iyagu doonayaan xulufada bariga Sool. Sida oo kalena ay yihiin reer Soomaaliland oo ku jiraan xuduudka Soomaaliland. Waddan ahaana waxa ka tirsanaada dadka maahe waa dalka oo dhulkan ayaa ku yaalla Soomaaliland, maadaama ay xuduudka gudaha ugu jiraana ma gaari karaan go'aan ka madax bannaan Soomaaliland. Taasina waa xaqiiqada ay kala kulmeen xulufada bariga Sool magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.